عقبدا اي فرك لبيه لا ييهين كان فلين كري لا ييهين بلانتي اي قادين ايا سوفوت ساري قرادة دا باريغا سول وحانا كوكا اه اوودلاان سوفوت سارتاي يعيدا مادية هالكاسي اسباهي سيغا كوي ميو بديغو دو ديبو لابتاي محاي نوكو غان كرناو چه دادا تدبح بنوضو كمي دا قد دي صدح يو صدنكا هيد او مغالا دا گرو ويتيغي محوغا چه دي ويريهي او كوشيك تاي مدحوينها بودلاان سول يو سناغو كويا لباريغا سومالي لان فلقين تينن وحاي نوكسو كوبينا صدح عقبضود او هوريا لحلوفة دا باريغا سول يدو لسادالين ايي اني اوودو دا تجابيان مركي او قدن بيسي حلوفة دا مغالا دا لاسعان او دي حارون تا قبل كسول ayaa la la yahay ila iyo hadda meel ay jaan iyo cilib dhigeen marka laga reebo tuurtuur aan sidaasi u ballaadnayn kaasi oo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu il gaar ah ku hayo hadaba sababaha arintan keenay oo aynu isku dul taageeyno warbixinteena ayaa waxa koobka ah ciidamadii sawirada soo galayay ee ku soo durdurayay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolkaasi oo dib uga laabtay waxaan iminka ka jooga sida ila wareediyo ay helayso warbaahinta xuquuqal xaqiijinayaan wax fara ku tirisa marka laga reebo dhalinyaro dadka deegaanka ah kuwaasi oo lagu shubay boorogaraamka ah inay magaalada kaliya noqon karto maamulka madaxbanaan Soomaaliland waana caqabada koobaad ee ay waqtigan haadirka ah raafka riix ilaayeen xulufada halkani ku midaysnayd in ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland laga saaro gobolka Sool عقبت اللباد الرقادي سي ايا وحا اي نقونا اسا دقال الان بحسن او صوفو سار تاي يسيد او كالي موران اي اسقب قبسي اسا قونا فراها كبحاي وحانا وصلكا كوها يا لعقاها كاي منا يا اقلبا چوغا ديگا مداسي او سي وينو مدوبي غرب نتاك ناسا دحدي بلودي او قدن بيسي حسي اشي وقت كان حادر كاتب شوين اي قبان درتود اي اي دفاع او مبهين وحانا اي چوچين دمان دقاليه اي سود ريچرين تاسينا وحا اي نقوط اي دعض الله مفلانا او سوا افجر تاي رچاد اي رايد اي قرادة ده اي سياسيين تاي حلوفة ده ايهن لحايين ندام دولة ده دور ديسان صدون كي سندو ده وقودن بيسي كوب عي اي مركا اتكهور امان اي سانا وحا ادوبا هانتا هاي ددال ديرا ده اي سيدو قالي kabeeyal dhaqaale oo aan dhamaad lahayn kuwaasi oo ila iyo xilliga ay gaareysay aad kala guuleysanaysan si socon kara bariga sool oo marka magaalada Laascaan oo laga reebo cashuurtii ka soo bixi jirtay inkastoo hadda dadkiiba ay ka guureen wax soo saar kale oo ku soo kordhin jiray Soomaaliland markii horeba ma jirin haddana kama heli karaan xulfada halkaasii ku sugan marka la soo xuriyona caqabad dhaqaale oo saameysay hawlgalladii ay lahaayeen ayaa waqtigan haadirka ah ballanqaadkoodii u fuli way caqabada saddexaad ee horta allah ayaa ah saanada military iyo agabka ay ciidanku ku hawlgelayaan oo gabaabsi ku ah kaasi oo meelo badan oo ay u dirsadeen ay ka soo waayeen sida oo kalena lumiyeen lacag dhowr ah oo la ururiyay kuwaasi oo loogu talagalay in arintan lagu xoojiyo مدحوينها معمول قبوليت كبودلا سعيد عبد الله الداني او عيدان كيسا امر كوسيي انو ديبوغو نقضي فريسي مدودي ايا وحا او داها كرروغي هاد الله عن داف سانين مقالة او كهد لايي اي قروي كواسي او كوشيغان ايو لبادا قبول اي باريغا سومالي لان كيالا دولادا سومالي اه او قروادينو يهي مدحوين حسن شيخ محمود ايان ديك جلقو سينويدي ويريهيسا كواسي او كوشيغايي ilaa iyo xal laga gaaro muranka ay gobolada Puntland ku sheeganayso in Soomaaliland wada hadal Soomaaliya la furi karin mana aha in markii ugu horeysay madaxda Puntland ay sheegato gobolada bariga Soomaaliland ku yaala hase yeeshee hadalladaasi waxa ay u muuqdaan halbacaad lagu lisay wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed